guddiga abaaraha ee gobolka awdal ayaa deeq raashin gaadhsiiyay dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ku soo hayaamay deegaanada galbeedka Soomaaliland. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland, waxaana yidhaahdeen kulli wax walba Ilaahay baa keena, waxa weeyaan Ilaahay baa deeqadiisa iska leh. Abaaraha nagu dhacay iyo afooyinka horta Ilaahay unbaa dadka u gargaari kara, waxna siin kara gacan biniyaada waxuma siin karto. waxaan u mahad celinayaa degaankayga dadka ku soo qaxay guddida abaaraha oo wixii tamartooda halkan ugu keenay. Nin walba wax ka afka maxay sokorta iyo inta bariiska iyo saliidda yaa loo helay. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh. Muddo muxsiniinta soo waday maxay gargaarka soo bixisiyeyna ka daalin, waayo imikuunbay maxay ahayd soo batay, weliba waxay kaga daran yihiin mudee dadkii meel ma wada joogo. baabuur gaadiidkii dhib baa haysata, booyadihii waa loo shubayaa, xoog konton baa qoys dhul bannaan maay waa buurlay. Waxaan Ilaahay ka baryayna horta inuu abaaraha naga dulqaado, Ilaahay abaaraha naga dulqaado. Waad arkaysaan culayska ay leeyihiin abaarta bari ka timiday inay galbeedna saamaysay. Waxaa ugu yaal Ilaahay naga soo furto, Ilaahay baa wax dhargin kara ummaddan. Su'aal kuugaa ku celiyo kuwana halkooga raxmad aa u liso. Ilaahay raxmad baan weydiisanaynaa. Waxa weeyaan raashinka aan u qaybinay walaalaheen waa raashinadii ka mid ahaa lacagtii shirkadda Tele Soomaali bixisay, oo runtii aad arkayseen dadka gobolka ku soo guuray loo gaadhsiinayay intuu gaadho. Haddii la yidhaaho loo gaadhsiiyo raashin roon ma gaadhayso wax badan. Markaa saa darteed waxaa loo yaryareeyo rubac iyo hafaafka looga dhigay wasay dadka u wada gaadho. Bal calaqal marka dambe Ilaahay wax keeni doonee iminkeen afka wax la wada geliyo. Markaa walaalihiinaa soo bixiyna waynu ducaynaynaa dadka kale muxsiniintan. Waxaan leenahay dadka walaalihiin idinka isugayaan idinka idin fadhiyaan xoolihii waa ka fara baxeen. waxa weeyaan abaartani xoolayada warkayga waa liiloobay. waxa weeyaan waa haddii tawa Ilaahay naga badbaadiyo dadkiiba u socotaa. marka waxa weeyaan isku soo ducayno Ilaahay naga dulqaad. aamiin. dadkiina soo guurtada dhiban ee dhaxanta jeefa in badal Ilaahay barya. aamiin. iniga la dhiga aqbalaya Ilaahay barya. Ilaahay inuu ina soo kala furto iniga idigeeyo raaskiini oo barwaaqo ah oo rooban Ilaahay inuu geeyo. Ilaahay barya. Ilaahay roob la sii. Ilaahay ku degdegan la sii. aamiin. ku ballaar Ilaahay la sii. aamiin. Ilaahay taxanka naga saar. aamiin. Ilaahay taxanka naga saar. ilaahay roob degdeg la sii. aamiin. ilaahay na soo naxariiso. muxsiniinta waxaan leenahay ee waa dadaalaysaanay soo dadaala oo intiini wax bixisay maanta wax bixinayna bixi intii wax bixisay hadaalin. ilaahay ha idiga jisaa siiyo. ilaahay janno ha idigu bedelo. ilaahay risq ballaaran ha ina siiyo. dadka walaalihii rahay dhiban u soo dadaala. ilaahay inuu inoogu bedelo barwaaqo iyo moogta raayre. ilaahay inuugu bedelo. rabbana aatina fi dunya xasanata wa fil aakhirati xasanata wa qina cadhaaba annaar. rabbana taqabbal minna innaka antas samiicul aliim wa tub calayna ya mawlana innaka atatawwabur rahiim. si kastaba haatee guddiga abaaraha ee gobolka awdal ayaa heegan dheer ugu jira sida ay qayb laxaad looga qaadan lahaayeen taakulaadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. waa shucaib maxamed, kan shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.